somalilan oo saraakiishii ugu sareeyey ciidankooda iyo keydkii hubka ka daabushay aagga xerada goojacde xili ciidamada sc khaatuma ay aagagaasi geeyeen hubka duqaymaha culus ee dagaalka oo dhowaan da soo gaaray magaalada laascanood xogtii ugu dambaysay dhadhaqaaqyadan da, culus iyo e, xaaladda saaka aagaga kala duwan ee duleedka magaalada laascanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade faafaahino ka soo baxaya dab xooggan oo ka kacay so, suuq ku yaalla magaalada jigjiga al-shabaab iyo dadka deegaanka oo ku dagaalamay deegaano ka mid a gobolka hiiraan iyo khasaare lasoo warinayo suuqa degmada afgooya oo maanta xiran iyo xaalad adag oo ka taagan degmadaasi qodobadaasio kuwo kale ayaad ku daawan doontaa brahim juwareedkeenna daawadayaal intaana gudagelin faahfaahintaha qodobadaasi fadland muuqaalka laigetabo unaa sii sheer gareen saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyo baraha bulshada nugu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka sidaad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararka ka imaanaya duleedka magaalada laasxanood gaar ahaan xerada goojacade i̇şte ayaa ku soo waramaya in maamulka somalilan saraakiishii ugu sareysay ciidankooda ee ku sugnaa xerada goojacadde iyo sidoo kale keydkii hubka ee yaalla xeradaasi in laga daabulayo xerada gooja cadde saacadihii ugu dambeeyey xogah ayaa sheegaya in maamulka somalilan uu dareemay in mar walbaahi la duqayn karo xerada gojacade xilli halkaasi ay gaareen hubka culus ee dagaalka oo isugu jira qoryaha waxgumaada ee duqeymaha oo ay ciidamada a cc soo gaarsiiyeen aagga galbeed ee duleedka magaalada laas aanood ee xarunta gobolka sool smaliln ayaa horay waxay sheegtay in lagu burburiyey guuta koowaad aagga lagu magacaabo oo ka mid a xerada goojacade halkaasi ooay ku shirayeen saraakiishii ugu saraysay ciidamada maamulka somalilan lix iyo labaatankii bishii hore waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xooggan kadib markii dhowr iyo toban ee hubka culus ee dagaalka lagu garaacay halkaasi duqaymahaasi ayaana waxaa ku geeriyooday saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka somalilan waxaana ka mid ahaa taliyo sare oo lagu magacaabo dalaal iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii duqaymaha ciidamada maamulka somalilan <muchanan> kaasi oo ahaa sarkaalkii ugu khibradda badnaa xagga duqaymaha waddamo kala duwanna kusoo qaatay tababaro kala duwan somalilan ayaa dareentay in khatar weyn ay halkaasi kusoo fogan tahay kadib markii hubkan culus iyo gaadiidkan dagaal ay gaareen aagga galbeed ee magaalada laas aanood ee xarunta gobolka sool hubkan waxaa wa wa si wa ka mid a qoryaha loo yaqaano b mka kuwaasi oo goobo fogfog wax ka burburiya waxaana b m kan oo ah hubka sida weyn u burburiya fariisimaha kala duwan ilaa iyo afartan kilomiterna wax ka duqayn kara ayaa ka kooban qaarkood afartan dhuumood waxaana somalilan ay dareentay in wakhti walbaahay la burburin karo kaydka hubka ee halkaasi u yaalla iyo saraakiisha sare ee ciidamada maamulkaasi waxaana saraakiishan iyo hubka culus ee halkaasi laga daabulay la sheegayaa in la geeya oog iyo sidoo kale goobo kale oo ciidamada maamulka somalilan halkaasi ee u ahaa fariismo xogihii ugu dambeeya ayaa sheegaya in aagga galbeed uu ka soconayo subaxnimada saaka ah dhadhaqaaqyo xooggan ooy ka wadaan ciidamada sc khaatuma kadib markii halkaasi ay gaareen hubka culus ee dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka xambaara hubkan culus iyo ciidamo aad u fara badan kuwaas oo halkaasi ka wada dhadhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale abaabul dagaal wixii xoga ee ku soo kordha xaaladaha halkaasi ka jira iyo xogtii ugu dambeysaba waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xige e aan halkan ku baahino dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya kooxda al-shabaab iyo dadka deegaanka ee macwuusleyda loo yaqaano oo xalay ka dhacay deegaano ka mid a ee gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dagaalkan oo ahaa mid aad u xoogan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee macwuusleyda ay weerar ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda al-shabaab oo ku aadan aagaarka deegaanka beere yabaal oo hoostaga degmada bulobardi ee gobolkaasi wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac kaasi oo qaatay saacado xiriir ah waxaana laysku adeegsaday hubka culus ee dagaalka saraakiil u hadlay macawuusleyda ayaa ka, ka warbixiyey dagaalkan wuxuuna shaaca ka qaaday sarkaalkan u hadlay inay ku baacsadeen kooxda al-shabaab isla markaana ay gaarsiiyeen khasaare xooggan sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen ilaa iyo toddoba xubnood oo ka tirsanaa xubnihii kooxda al-shabaab ee goobta ku sugnaa xaaladda aya haatan ah mid aad u kaxsan mana jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca kooxda al-shabaab oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu jebiyey kooxda al-shabaab waana halka uu ka bilowday kacdoonka haatan ka soconaya inta badan gobollada dalka soomaaliya si kastaba weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay hakad galeen howlgallada ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya dhanka kale dab xooggan ayaa xalay ka kacay suuqa taywaan ee magaalada jigjiga ayaa qayb ahaan la xakameeyey in kastoo aana weli lagu guulaysan demintiisa debkan oo xa xa si xawliya uga holcaya suuqa taywan ayaa laga xakameeyey inuu ku faafo suuqyada iyo goobaha ganacsi ee ku xeeran suuqa gubanaya ciidanka debdemiska caasimadda ee jigjiga oo kaashanaya shacabka magaaladaasi ayaa weli la tacaalaya deminta suuqaasi oo ay ku baaba'day hanti aada u farabadan sidoo kale waxaa weli socda gurmed ee ka imaanaya magaalooyinka ka baxsan jigjiga si ay qayb ugu noqdaan deminta debka ka hulacayo suuqa sidoo kale wararka ayaa sheegaya in debka suuqweynaha taywan qabsaday oo weli lala tacaalayo ayaa sii fidaya ilaa boqolaal mehradood oo gada badeecado kala duwan ayaa lagu soo waramayaa in ay basbeeleen oo debka si weyn u baabi'iyey iyadoo laga cabsi qabo in debka uu ku fido xaafadaha suuqa deriska la'ah dhanka <yyum> kaleetana wararkaa ka imaanaya gobolka shabeellada hoose ayaa sheegaya in maanta xaalad adag ay ka taagan tahay gudaha degmada afgooye ee gobolkaasi taasi oo saameyn ku yeelatay dhadhaqaaqa suuqa ariga ee magaaladaasi suuqa ayaa maanta xihan gebi ahaan kadib markii uu muran xooggan soo kala dhex galay ganacsatada iyo sidoo kale dad sheeganaya milkiyadda dhul ku yaalla suuqaasi arrintan ayaa keentay in gebi ahaanba uu suuqa u xirmo waxaana albaabada la isugu <kung> dhuftay goobaha ganacsiga kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen ee ganacsatadu waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in xiisad ka dhalatay arintan ay ka taagan tahay halkaasi waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaq ciidan ay bilaabeen labada dhinac mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in suuqa ay yimaadeen laba nin oo sheeganaya milkiyadiisa islamarkaana ay isku dhaceen ganacsatada taasi oo si keentay da si. si in suuq uu xirmo sidoo kalena dhaqdhaqaaq laga dareemaya halkaasi sidoo kale waxa intaasi ku daray in maalmihii u dambeeyey uu suuqa ka bilowday afduub islamarkaana dhowr qof la watay laguna soo daahyo madax furusho sida uu hadalka u dhigay dhanka kale ganacsatadan oo ka hadlay dhibaatooyinka ayaa baaq u diray koonfur galbeed iyo sidoo kale dowladda soomaaliya waxayna ka dalbadeen inay wax ka qabtaan cabashadooda xaaladda afgooye ayaa maanta ah mid cakiran waxaana sidoo kale arintan saameyn ku yeelatay dadka deegaanka maadaama goobihii ay ka adeegan lahaayeen la xeray si kastaba ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan xaaladda halkaasi ka taagan